wacan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda qodobadan idin haynana waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka isku garabaya al-shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan qasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socda oo sii xoogaystay saacadii la soo dhaafay ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka hubka qaatay dawladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday in ay ku taageerayso dawladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka al-shabaab marunba in UK ay u soo dirayso Soomaaliya ciidamo si gaar ah u tababaran diyaarado dagaal oo dhankooda duqeymaha cirka ka qayb qaata warka ayaad ku daawan doontaan iyo taliye cusub oo loo magacaabay taliska booliiska gobolka Banaadir kadib geerida Allah u naxariistay Farxaan Qaroole qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkay boona hadii laga helo waa 11 Oktoobar 2022 daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigu gaarsiinaya asxaabtaada kuna share garanaya baraha bulshada waad ku mahadsantahay qaybta commentiga hadii aad nagu raabta aragtidaada mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaa wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in mar kale dagaal culus oo maanta ka qarxay deegaan lagu magacaabo Ceel Macaan oo u dhow degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi isla markaana uu yahay dagaalkan mid aad u xooggan una dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya iyo al-shabaab dagaalka ayaa la sheegay inuu ku bilowday weerar ay soo qaadeen al-shabaab ayna ku qaadeen deegaankan oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka nuucyadiisa kala duwan iyadoo rasaas xooggan laga maqlay deegaanka Ceel Macaan iyo agagaarkiisa waxaana la soo warinayaa in ciidamada dawladda iyo dadka deegaanku guulo hordhac ay ka gaareen dagaalka wuxuu daba socday howlgal shalay deegaankaasi ay kula wareegeen maleeshiyaadka macawisleeda iyo ciidamada dawladda waxaana kadib dagaal rogaal celis soo qaaday maanta al-shabaab macada qasaaraha rasmi ah ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan sida ila dadka deegaanka ay noo xaqiijiyaan Hiiraan waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo al-shabaab waxaana maalin ka hor dagaalka ugu cusla uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicibo oo hoos taga degmada Buulaburde halkaas oo al-shabaab looga dilay ku dhawaad 200 oo dagaalame waxaana dagaalkaasi ka qayb galay ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS qaybta ka ah Djibouti Hiil walaal dawladda Soomaaliya waxay ku warbixisay in dagaalka ka dhacay Jicibo uu ahaa kii ugu qasaaraha badnaa al-shabaab tan iyo inta kacdoonada shacab ay bilowdeen waxaana ay sheegtay in 200 oo dagaalame halkaas looga dilay 200 oo kalena ay hareeraysan yihiin oo go'doon ay ku jiraan dhanka kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka wafdi hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka xildhibaan Saacadiya Salaad Samatar oo qayb ay ka yihiin wasiirka wasaaradda macdanta xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed wasiirka haweenka Khadiija Maxamed Deeriye xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka degay maanta degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ku soo dhaweeyay xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimow saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiinta degmada waxaana intaa kadib qorshe uu yahay inay u sii gudbaan deegaanka Jicibo oo al-shabaab lagu xasuuqay in hadda joogaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo maamulka gobolka Hiiraan qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada gaaray degmada Buulaburde oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dalka looga saarayo al-shabaab isla markaana ay tagayaan furimaha hore ee dagaalka waxay sheegeen in al-shabaab ay yihiin kuwa dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto si dalka looga xoreeyo wafdigan ayaa lagu wadaa in ay u gudbaan sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayna tagaan furimaha hore sida Yeesooman iyo goobo kale oo ciidamada dawladda iyo dadka deegaanku ay ku sugan yihiin waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyagoo sidoo kale booqan doona deegaanada lagala wareegay al-shabaab si ay u soo wareystaan dadka ku sugan deegaanadaasi ciidamada dawladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameynayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaana inta badan gobolka hadda laga saaray al-shabaab iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka al-shabaab dhankooda waxay isku qaruursanayaan deegaano yar oo gobolkaasi ka tirsan iyagoo qorsheynaya in weerar rogaal celis ay ku qaadaan deegaanadii awoodda looga saaray
dhanka kale beesha mudulood ee hubkood u qaatay la dagaalanka al-shabaab ayaa ku sii siqaya deegaano u dhow degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe waxaa la sheegay in ciidamadan oo dhowr jiho ka baxay saf ballaaranna ku socda ujeedkoodu uu yahay in deegaanada aadan yabaal u dhow weeraro toos ay ka bilaabaan si ugu dambayn aadan yabaal ay u tagaan ilaa dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in al-shabaab ay kasii qalab aruursanayaan degmada aadan yabaal oo asal dhigooda ugu weyn xilligan ay uga horsan yihiin gobollada shabeellooyinka iyagoo qorsheynaya in u guraan gobollada koonfurta dhaca si kastaba dagaalada xooggan ee xilligan socda waa kuwa al-shabaab salkicin ku abuuray dowladaha caalamka qaarkood ayaana waxa isa soo taraya taageerada u muujinayaan dowladda ee dagaaladan ku aadan dowladda UK waxay ku dhawaaqday in taageero cusub ay u fudinayso Soomaaliya oo haatan wajahaysa dagaal ka dhan al-shabaab iyo abaaro baahsan oo ku dhuftay dalka kadib wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda UK xogayaha ayaa war qoraal ah uu soo saaray kuna soo daawacay bartiisa gaarka ee Twitter-ka wuxuu ku shaaciyay in UK ay ka qayb qaadanayso dagaalka al-shabaab ayna ku taageerayso dowladda Soomaaliya oo haatan howlgallo culus ka wada gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellooyinka sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in ilaa 50 milyan oo lacagta Ingiriiska ah ay ku deeqeen Soomaaliya taasi oo loogu talagalay in lagu taageero shacabka tabaalaysan gaar ahaan kuwa ay haysato cunto yarida biyo la'aanta iyo adeegyada kale ee caafimaadka dhankeeda dowladda Soomaaliya ayaa ka mahad celisay deeqdan waxaana ay sheegtay inay ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa maadaama dalka ay ka jiraan xaalado isbiirsaday UK ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageera Soomaaliya waxaana sidoo kale tababaro ay siisaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horey waxaa dowladda dhexe ay u shaacisay in howlgallada socda ay ka qayb qaadanayso dowladda Turkiga sidoo kale Mareykanka ayaa ka qayb qaadanaya howlgalladan oo dhinaca cirka ciidamada Soomaaliyeed ka taageeraya waxaad u muuqatay in dowladda UK dhankeeda ay ciidamo ku taageeri doonto Soomaaliya iyo qalab dagaal intaba si dagaalka loo sii xoojiyo Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa xaalado adag oo ka dhashay dagaalka lagula jira al-shabaab oo sii xoogeysanayay toddobaadyadii la soo dhaafay xaalado bini'aadanimo oo abaaruhu ay ugu horeeyaan ayaana sidoo kale dalka ka jira warka ayaa daawanaysaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Generaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa Xijaar ayaa xilkan u magacaabay gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macallin Mahdi oo bedelaya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Allah u naxariistee Farxaan Qaroole oo ku dhintay qarax ku haleelay meel u dhow deegaanka Basra xilli howlgal uu hogaaminayay taliyaha cusub ee loo magacaabay taliska booliska gobolka Banaadir waxa uu ka soo jeedaa Galmudug gaar ahaan Cadaado shuf ahaanna waxay isxigaan Allah u naxariistee taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole waxaana maalmihii dambe aad loo hadalhayay in loo wada xilkan isagoo taageero ka helaya qorqoor iyo mas'uuliyiin kale qorshahaasi oo ugu dambeyntii guuleystay maadaama maanta lagu dhawaaqay magacaabistiisa sidoo kale gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin ayaa horey u soo noqday taliyaha nabad sugidda Galmudug isagoo ka soo shaqeeyay Dhuusamareeb iyo deegaano kale Allah u naxariistay Farxaan Qaroole oo ahaa sargaal dhalinyaro ah ayaa xilkan horey u hayay waxaana uu ku dhintay qaraxii miina ee haleelay xilliga howlgalka uu hogaaminayay Basra iyo deegaanada hoosta uu ka socday si kastaba taliyaha cusub ayaa maanta la magacaabay waxaana qorshe uu yahay dhawaan uu si toos u howlgalo isla markaan uu la wareego hogaaminta ciidamada booliska gobolka Banaadir guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda daawad haddaad ka cusub tahay channelka nagu soo biir subscribe dhowr kuma kadibna fura gambalaalka waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno tan iyo kulanti dambe ammaan Allah